dhul xirasho dhir nool gubid ka sameyn dhul nabaad guur roob yaraan iyo isu dhawaansho tuulooyin intaas waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka faraha baas ku haya deegaanka iyo reer miyiga iyo xoolahooda is wata ayaa lagu tiriyaa inay kaalin weyn ka ciyaaraan dhaqaalaha dalka inkastoo aanay jirin daryeel muuqda oo lagu xoojinayo wax soo saarka reer miyiga xoolo dhaqatada ah haba jirtee wasaarad xambaarsan magaca deegaanka iyo horumarinta reer miyiga haddaba waxaan wax ka weydiinay arrinta mas'uul ka tirsan wasaaraddaasi ugu horeyn waxaan wax ka weydiinay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee la soo darsay deegaanka runtii way badan yihiin dhibaatooyinkii deegaanka deegaanka haysta ama guud ahaan Soomaaliland ha noqoto ama gobolka inta dheer ha noqoto deegaankii xoolo daaqaya ay xooluhu daaqayeen waxa ugu badan ee imka haysta waxa weeyaan ee ugu badan culayska ugu badan ku haya waxa weeyaan waa dhul xirasho dhulkii daaqeenka ahaa ee xooluhu daaqi jireen waa la xidhay waa la ootay reer guraagi meel ay maraan meel ay xoolo daajiyaan meel ay ku guuraan meel ay ka arooraan midna ma lahe dhulka uu xidhan yahay dhibaatada labaad ee soo raacda waxa weeyaan iyaduna taagan waxa weeyaan dhibaatada bixisho oo iyaduna runtii deegaanadii xoolo dhaqatada ahayd dhibaato culus ku haysa oo dhirtii xooluhu daaqayeen ee ku noolaayeen ee harsanayeen ee dhibisha iyo caleenta iyo mafac lahayd ee galoolka ugu badnaa la gubayo oo dab la qabsinayo marka la xaalufiyo dhirta lana dabar gooyo saameynta ay yeelataa waa maxay su-aasha waxaa ka jawaabay cabdilaahi xuseen jaamac oo ah maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka togdheer imika dhulka nabaadkiisii hoose iyo daaqiisii hoose iyo cawskiisii hoose dhammaanba dhulka aada bay u yaraadeen mar haddii nabaadkii yaraaday xooluhu waxay manaafacaadsadaan oo ay hoos joogaan waa dhirta qoyan ama dhimbir ha ka helaan ama man ha uga soo daato ama dhaameel ha ka helaan ama caleen ha ka soo daadato oo jilaalkii ha xaabaan waxa weeyaan xoolaha imika deegaamada ay ku nool yihiin badankoodu waxay ku nool yihiin waxa dhirta ka soo dhaca ayay ku hoos nool yihiin ay daaqaan ay ku baxsadaan mar haddii geedkii qoyanaa la jaro ee galoolka ahaa ama qudhaca ahaa ama sogsogta ahaa ee manfaca xooluhu ay daaqayeen ama harsanayeen waxa weeyaan horta manficii xooluhu halkaasuu ku yaraanayaa waxa weeyaan wixii ay geedkaa ka helayeenna wuu yaraanayaa waxa weeyaan dabeedna marka wixii ay geedkaa ka helayeen uu yaraado dee wax soo saarkii xooluhu waa yaraanaya cadkoodii iyo caanahoodii buu yaraanayaa tarantoodii baa yaraanaysa marka waxa weeyaan geedka wax soo saarkiisaas ama wanaagiisaasi waxay sababaysaa in xoolaha cadkoodii iyo caanahoodii iyo wax soo saarkoodiiba uu kordho ayay sababaysaa talabaad ee uu saameynta ku leeyahay waxa weeye dee geedkii wuxuu soo jiidanayaa cimiladiibu wanaajinayaa roobkiibu soo jiidanayaa meeshu geedku ku badan yahay geedka badan le dee waxa weeyaan cimiladiisu waa wanaagsan tahay harkiisi baa wanaagsan roobkii baa helaya waxa weeyaan waxa taa kugu nadiira imika beri dhowto dee roobabaadahay deegaamada waqooyiga oo dhan ee buuraleydan wixii kasoo rogan colis rangeka kasoo rogan ilaa shiqa sokeeya ilaa inta saraartan ilaa galbeedkan haqaya malaaslalahoo go-aha lahoo intaalahoo deegaamadaale dadkii ku deganaa way guureen hawdu guureen way raxmadii hawdu inteedii badnayd ku dhacday deegaamadan roobku ku yaraa asbaabtan taa u aanaynina waxa weeyaan dee walow roobku wax ilaahay wata yahay haddana cimilada waxa ka qayb qaadanaya dhirta ayaa ka qayb qaadanaysa in meesha ay roob hesho in cimiladeedu wanaagsanato roob dhirta ka qayb qaadanaysa marka dhulkan dhirtii waa laga dhameeyo niman dhuxulaysataa ayaa dhirtii ka dhameeyay inteedii badnayd dabeedna taasi waxay keentay maalmo dhowtowaatii dadku ay ka qaylayeen dhuxushii baa qaaligarowday dhuxul baa la waayey ficiis baa la waayey macnihii deegaamadii bahasha ay salka ku lahayd laga shidi jiray ayaa dadkii ka shidi jiray ku abaarowday oo ku xaaluftay oo xaymihii iyo aryihii yaryaray haysteen ay waxay ka cuna waayeen dabeedna waxay ku kaliftay ilaa iyaga gacmahooda ku kasbaday inay guuraan oo dhulkii roobabka deena hawdaha ay u guureen dhuloodashada ayaa waxaa ka dhasha xaalado ammaan darraa oo keenta mararka qaarkood in qudha la yska jaro waa kan mar kale isagoo arrintaa tusaalayaal ka bixinaya waxaa dhacda in reer dad beelaho meel yaalla in nin dee lacag sita ama layidhi dhul baa laga iibiyey ama cid soo kiraysto yidhi dhulkaa io ooda inuu yimaado dabeedna in dhulkii reerahaasi deganaayeen xoolo dhaqatadii macalqalladoodii ka dhisnayeen macal xooluhu daaqayeen in dusha lagaga oodo
way dhacday gol badan bay dhacdaan tan wax ka soo qaban inta lagu dul ooday in waliba cagfna lagu dul galiyo iyago reerihi digan yihiin marka wax ka dhacaysa nabad galiyo darawal baa safari sensitive oo aad khatar ba ka dhacaysa maxaad meesha ugu xidhay maxaad meesha ugu ooday waa layga iibiyay dadna in hubal laysu soo qorto rasaas laysa dhacaa xitaa ka dhacday dad lagu laayay dad lagu dhaawacay dhibaatooyinka ka taagan deegaanka ay ka mid tahay dhulka la xaalufinay ee lagu baayo dhirta nool si looga shito dhuxusha ay dadku dabka ka shitaan iyo dhulka la oodanayo ee dhul daaqsimeedka ah ayaa ah mushkiladaha ugu waaweyn ee ka taagan deegaamada gobolka Togdheer guud ahaan Soomaaliland mushkiladahaas oo ay u baahan inay dawladdu wax ka qabato wacyigelin dheeraadana ka bixiso Cabdi Malik Musooldoon Somsaad Bro